waxaa magaalada jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida si ballaaran looga xusay xuska maalinta madax bannaanida saxaafadda adduunka, taasi oo markii ugu horreysay laga xusay dalkan Itoobiya tani oo 1948. munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsantay gudaha wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida. munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah wasiirada dowladda deegaanka Soomaalida, bahda saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanka Soomaalida, dhammaan saxafiyiinta iyo shaqaalaha ka howlgala wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida. waxaana ugu horreyntii munaasabadani ka hadlay maareeyaha wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida, mudane Cabdirasaaq Aadan Cadays, wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Xasan Faarax Cali, Cabdiiq Maxamed Yuusuf oo ah mas-uul ka tirsan xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo weliba qaar ka mid ah saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanka Soomaalida. waxaanay dhammaantood si qoto dheer uga hadleen ahmiyadda ay leedahay saxaafadda xorta. waxa ayna u dhaceen hadalladoodii sida tan: oo runtii ah xafladii koowaad ee lagu xuso deegaankeena markii koowaad ay tahay iyadoo caalamka oo dhan maanta laga xusayo. waxay ku dhegala qaatana uu yahay saxaafaddu waxay ku taagan tahay dimuqraadiyadda. saxaafad xora iyo doorashooyin ayaa lagaga bixi karaa xilliyada uu qulanka iyo sijidka uu jiro. waxaa la qataa dunigaas, waxaana lagu xusayaa marka koowaad dalkeena Itoobiya. labada xoriyadood waxaa la rabaa marka idinkoo the right to get information ay shacabku leeyihiin, universal declaration buu ku cad yahay, dastuurka qaranku ku cad yahay, dastuurkeenu ku cad yahay. marka xogtaas baa waxaa la rabaa inaad si xor ah idinkuna shacabku gaarsiisaan. xoriyadda marka waxaa la rabaa inaad si haboon uga faa'iidaysato. xoriyadda maanta aan tilmaamayna waa inaad si haboon uga faa'iidaysato. xoriyaddaada si khaldan u isticmaalno, oon inaan wax kastaba xor baan u nahay, oon danta shacabku ku waxyeelayno, oo aan amniga shacabku ku waxyeelayno, khatarteedii leedahay. marka waxaan rabaa miidiyaagu spacka loogu talagalay xoriyaddiisu inay gaadho spacekaas, aan rabaa inuu si haboon ugu dhaqdhaqaaqo. dhanka kale waxaan wax ka weydiinay dareenkooda qaar ka mid a ka soo qaybgalayaashii munaasabadani. bismillahi raxmaani raxiim. koley waa maalin aad u weyn, waa maalinta la xusayo saxaafadda madaxa bannaan ee caalamka. saxaafaddu waa dhegaha iyo daayaha shacabka. saxaafaddu waata waxna burin kartaa, waxna dhisi kartaa. waxaan odhan lahaa saxaafadda loo isticmaalo in lagu horumariyo bulshada, waa inaan loo adeegsan shakhsiyaad inaynu adeegsan saxaafadda, waa inaan cidna saxaafaddu adeegin, waa inay dhexdhexaad bulshada u ahaato. taas ayaa lagu horumari karaa. waan ka dhareegsanahay saxaafadda deegaanka awal hore sidii loo isticmaali jiray, siyaabo qaldan baa loo isticmaali jiray, shakhsiyaad baa isticmaali jiray. waxaan idinku boorin lahaa dhammaantiinba warbaahinta ka hawlgasha deegaanka Soomaalida inaad dhexdhexaad ahaataan bulshada, insha allah aadmaasiiba. maalintani madax bannaanida saxaafadda adduunka ayaa sannad kasta laga xusaa caalamka maalinkan oo kale oo ku beega 3 May, waana markii ugu horreysay ee abid laga xuso guud ahaan dalkan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Sacad Abbas Cali, Star TV, Jigjiga.